أبنكنا وحي كساب سنعي وعش الشرف مضحدو إني إس أردتو إذا ما أنا حد بهيرك أي مرة أيان سيء ونص عضان وأنا بسيء قادو ليس دور أيو أيو كساب سنعي مركا أشهد أن إذا كأذنبتا سميني تنتقى في عنا مركا لا سميني دورنا هدي اللي رهده تاسع ذا ليسان runtii caa way aniga sharaf weyn bay tahay farxadna way tahay in aan ka soo qayb galo cashadan oo uga mahadcelinayo runtii taliyaha ciidanka in uu nagu maamusay casho sharaf wanaagsan oo uu tala galay taliyaasha ciidamada waxaan runtii u mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad kooxda bunkar oo runtii heeso iyo gubaabo iyo dagaal rasmi ah ka gashay halkan waxa ay ka hadlayeenna uu yahay wax xaqiiqa oo runtii maantay hawshan ku jirto lafdhabar u ah waxaan ognahay oon ka warqabnaa ciidankan shaqaday hayaan inay tahay lafdhabarta maaragtay ciidamada qalabka sida shaqo aada u culus oo runtii anagu taan ahayno aanu isleenahay tanaba ka xoog badan ay hayaan ciidankani sababtoo ah waa ciidan dulqaad badan oo nimanka aada ogtihiin waxaan isku hayno oo isku cayrsanayno maaragtay wadooyinka iyo duurka ciidamada kale ay isku cayrsanayaan ayagiyo moolmaal bay meeshan ku hayaan oo ay arkayaan subax walba ay ka soo horbaxayaan marka rag aada dulqaad badan wey waxaan rajaynayaa in ciidankan maaragtay uu noqdo ciidan hela xuquuqda uu ku leeyahay qarannimada ixtiraamka iyo maaragtay meeshuu jiro inuu hore uga socdo tali aad iyo aad baa u mahadsan tahay insha allahu intaan joogno taliska waanu garabkaada nahay si aad noo aragto dee anagu xaalhiinu caadi maaha adigaa dadkaagu xerag ugu jiraane noyer lasoo fadhiisiyo cashada loo fadhi aad baa u mahadsan waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa casho sharafta quruxda badan ee maanta uu noo dhigay taliyaha ciidanka asluubta runtii amigaan naraga rabay inaan samayno oo anagu aan bilowno waxaan leenahay taliyaha ciidanka asluubta cudurdaar maratan aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa waxaan leenahay cudurdaarka habeen walbaa noo sameeya oo imaanayna oo argi doona inaan marka waxaan uga mahad celinaynaa mar kale taliyaha ciidanka asluubta kooxda mataqaanaa onkor iyo bambayda onkorna si gaara ayaan ugu mahad celinaa waynu